السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابتي إذا قالي إيه ميرون بقى دونيك جوكتين ما أنت مال عدينا إيه تام جدا هرود دا إيه مرسل ما أنت دي وعسو من هاي خذن مرت شرف إيه ولا شيء إذا قالي إيه سماسي حالي حاس دا مركا إما أو هرود مرسل ورني محاوي دقني منا كامو قتماريوي ما دوبت عمل وما دوي دوب تاني هل باتا دي لو سو دي حتى thank you اسك سو جرانا دام فانتي عدك حتى واي كل حيرية هاي كوس تن انا اقدن محاوة امتخانا today I'm here انت هاي انا مفهم نو هل فلنا اي وطورو او كريشنا كبور اه مفهم نو ما انت محاوة هاي قدر ادون كي كشدن تاي ولا سوي القالي هاي عسون تي بلقون كينا ما كاسا هاي نو نكي قانا يقانو ماشاس meeshaas sa kacsoo manahay maanta gabadhiinu waxaan leedahay dee walaashay meeshaas ay dukantahay baantay dee hoosho wali ma yaro waxaan soo wada igubigayaween waxa ma fahmino halkeega filino krishna ayga badan ani maariya la yidhaahay waa iskay taqaaniin ma fahmino qadadeedi iyo casuumaadeedan halkaas ay iga shidan tahay dee walaashay waxa leedahay farxadeeda lama soo koobi karo because thank you for armajo aku dhahaya mashallah horta jeebka ma iga dareen waa ku qurux badnaade asxaabe walaa bilaa talaa igu soo orod ma aha jeebkan wax qurux badan waaye wax badan oo ka caawinaya tii halis jeeme gabdho halis isoo aragay krishna kabur adunk ilaahay naagtaana u taageera anoo yar ilaa hadda ya ka oysii yaaqi qalbideeda maanta filinka yaa ka saayo filinka estiisa aan jeclahay waayno dil divana he ye dil to divana he anoo yar ayuu dubbees filinka maanta ii socdo asxaabteed qaaliga ee meesha ay kaga masii hareysiin ilaa qadada tatoo yara ee marsalo cilaan ii dhahay sheenada waa iska jeclahay mugtiin maariya li dhahay afara afarihiiga waay ina fahmo saarke krishna sila oysiino meeshaas ii qadee ka casuumanta maanta de insha allah qadada xataa marka cunay ma soo duu kari laakiin hada koora go'aan ka qaati cunta aa cunay dambi ina status xataa aa soo dhigin koostar waa ogaa dibka aa ka baray dil divana he ye dil to divana he ano ku si cod weyna oo ad xabeeb alaay moqta ila yaraanta ila ay had cod keyme isbedelo krishna al daawna filka ano yar nimis ay u dambeysi before you shalema nadir in ki qana ya qana shalema doqtaal jirti ma shaake imaada asalka maanta de waxa way qadada adduunka leeyma sheekeyn karo meesa kaliye leh ku dhaqleyn way ma fahanti gurigu walaashay ka casuumanahay waxaa dhahay walaale maxaa waa doqonimadan ana iga muuqato kor hadda ma kori karo ma ogtaa inaan view soo duubaar waa laakiin galabta insha allah tagaaya aan soo duubaado ilaahay karaalo noqdo kor view qurux badan waa ma fahmin waa muqdisho dhana korka arkaysiin haddana waxaa waa ahay qadada actionka ii wixii dhan waa la sii diyaariyaa leeyahay ma fahmino yaa dewa kasaa wax soo socod ee wiya weyn allah asumaada seeta laga ma sheekeyn karo thank you fair armaja dhaha walaashay wili waaye aan malaayiga iyo hilibka iyo wax ma la soo dhigdhigin insha allah waa la soo dhigdhigaya hadda leeb aan huruud iska marmarsade huruud yar oo qafiif ah aan marsade marka waa kasaa aan dhahno waa si duubanaya dhahna daqana ah ila youtube ka loo duubtaa ma ogtahay inkasta wallahi marka cunaan wax soo duugooyin go hadda waan ii sheegay koosta waa ogaataa ka maray ma ahan oo cunta status la soo dhigay waan igi waanaa ninkii nolol iiga dambeeyo adduunyo joogu seerabtaa ma fahmo haysiin horta xaafadahan inta dhinaca aan jeclaan jiray waligay allehe dhinacaas ma jiitaa geed talaalyada ku jeclahay soomaaliya subxaanallah waani salaam reer apartment shi ali intaan ii salaamo haya waa sheekada insha allah fi dunya waxa leenahay de wax si gaar ah taasa korani koraha dhow don't worry
ha cabsanina taasa u baqinaanay leeyahay inaa xaqdiga tusaay galabta fahanteen maasha allah de ana ad meeshiidaana iska fadhiisana areero filina adduunka loo yahayno maari ninkii qaanaa iqaane adduunka ilaahay filina u jeceshaa maari hindi khaasan maanta filin ka socdanta qaanaa fil hiraanta iigu dambeysa waa haddana aktarada qaaliga aa taageera krishna kabuur adduunka krishna loo taageeraa dhinaca hindida ilaa yariis anoo ah ilaa hadraags waxay daba dhigi ma aqaano haddana filinkan caan waay beheesihiisa qaar dadka reer shaleema leh kasaaya ciyaal gobol ma fahmi karaa oo shaleema arka kasoo gaarin marka dee waxaan leenahay maari haa laydhaha ma fahanteen jim jama aan dhan iska ahay maogtiin horta haddaa labisanaya xataa aroos u socdo jim jam aa iska dhigaa waaw aana ahay qaybta kalsoonida waayaa taas marka asxaabteeda qaaliga ee dee maanta lala socod wanaagsanaa lii leeyahay marmar ruwaayadaa dhigaa waa ogtihiin ee mar walba ruwaayad leh mar dadkiina isku imaadiya wax duubtiin maa maogtaa tilaawba meeshaa dhigayso waa inaa ii soo bixi mobeelka aa dhahdaa aa duubataa maantana maba iigu sii jirtahe dil divanahe ye dilto aaba ii socdee adduunka krishna loo jecel yahay wallaahi ada sharaf leh walaashayda maasha allah kaamiradana ma soo hor istaagto marwo waaye ma fahanti ma jeclo kaamira kaamira iyo social media waa daawado leh waa ma fahanti social media laba waaye daawado iyo la daawade way ku jiraan way daawadaan 24 hours qof walba way la socdaan laakiin daawadayaal waaye la daawado ma aha la daawadaha anaa qaabilsan ilaahay marka ila socod wanaagsanaa leeyahay dee lagama sheekeyn kara dee walaashayda adduunka aa u jeclahay amaal aada maanta casuumaadeyda majeedaa duruucdaas hataa hadiyaal igu keen noocaasase igu soo tashe maykuwiin ila dhalatay nolosha waxaa la dhahay kuma xumeyso insha allaahi biidnillaahi kariin adigana wax ku dhibo ilaahay kuma tuso qalbigaaga intuu wanaagsan yahayna ummadaada hooy aaba allah kaaga dhiga anada leebar waa maariin fahmo waayse anada leebar allah wallaahi ummadaada hooyo aaba allah kaaga dhigayaa maqli jiray walaashayda qaaliga ah casuumaada adduunka tee ma fahanti xaaraa maanta qadada markaa baalaha kala fuo yaa inaa cashar u dhigaa rabaa ma fahmano waani salaamaa horta asxaabta wallaahi bilaahi talaah dad badanaa waxay dhaheen shalay anoo oo ku jiro leef tiktok eh maariyo labadaan bar ruwaayadahaaga maxaa ku dhacay ruwaayadahaaga maxaa ku dhacay kistowa ruwaayadahayga wax alaala wax ku dhaca male sidii le waa maariyo aloon aloon maariyo le waa ma fahanteen marka wax la iska rabay wax yaroo timekaad oo fahmi kartiin ruwaayada keligiis leema sameeyey dharna waa soo xayeysiyaa meelaha kasoo xayeysiyaa shaqooyin badanaa adeeq marba qabtaa ii soo boodo ma fahmino hadda tan hadda camal maanta waa iska soo baxay walaashiya shalay isoo wacday casirtii cabari agteyda waaye casuumaadaa leedahay soo baxaan idhah weli xalaa imaada xalaa usoo baxay xalaa leesha aa imaaday dee ligama sheekeyn karaa wo baatiga la ii tole wax ka dheh wax ka dhaha maasha allah sabur ilaahay maahano wallahi ani waa cajibiyey insha allah gabdhaha saaxiibadee oo dibadda joogo waxaa rabaa horta wallaahi ma arka qof norway iyo jarmal u socdo waay qof norway iyo jarmal u socdo haddaa aragtiin igu soo xira alaabaa u dhiibi rabaa baatiyaala u dhiibi rabaa wax badanaa u dhiibi rabaa kareemooyina u dhiibi rabaa wax badanaa u dhiibi rabaa qof haddaa aragtiin oo norway u socdo ama jarmal igu soo xira bliis aan bliis ma fahanteen xataa haddaa idinka iska seesiin oo ani iska seenin qofka caadi waa dadku waa la isku xiraa ma ogtiin wallaahi huruudaa ii marsan ilaa ii hadda guruuda ee marsaa ku dhidid wayaa waa ka dhaqanayaa markaas kadib lay qadada loo fadhiisanaa ma fahanteen hanti maal ninkii helo xananeysan waaye areerahead mala faaruqaaye hukunka gaagta hayse hukunka gaagta hayse Ambalia
keep why? Why hugged keep why? Why? Bali muawele wa ya bali heza luguriha. Bali muawele wa ya bali heza luguriha. Anna wa wingariha. Bali muawele wa ya waleza luguriha. Anna wa wingariha. Alestia dadafke gawai. Anna wa wingariha. Alestia dadafke gawai. Bali muawele wa ya waleza luguriha. Bali muawele wa ya waleza luguriha. Anna wa wingariha.